kuso dhowaada barnaamijka hiil walaal oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkoo kooban oo ku saabsan waxqabadka iyo taageerada howlgalka midooga afrika ee soomaaliya ee amisom uu siiyo dowladda iyo shacabka soomaaliyeed barnaamijka hiil walaal waxaad ku daawan doontaan ardayda soomaaliyeed wax ka barta jaamacadaha oo ku biiray ololaha ka dhanka ah la dagaalanka argagixisada kulan ay soo qabanqaabisay amisom oo ka dhacay magaalada muqdisho burundi oo dib u xaqiijisay inay sii wadi doonto taageerada amisom iyo amisom oo saldhigya boolis <muchos> ku wareejisay ciidamada booliska ee muqdisho hiiraan iyo jubbada hoose ardayda gabdhaha ah ee wax ka barta jaamacadaha dalka ayaa ku biiray ololaha la dagaalanka falalka argagixisada si loo horumaryo nabadda iyo degganaanshaha soomaaliya gabdhaha ayaa go-aankan kaga dhawaaqay kulan lagu xusaeyey maalinta haweenka adduunka sarena loogu qaadayay wacyigelinta dhalinyarada ee ku wajahan halista falalka argagixisada kulanka ayaa sidoo kale diradda lagu saaray hirgelinta sanadka afrika ee xuquuqda aadanaha gaar ahaan xuquuqda dumarka kulanka ay soo abaabuleyn howlgalka midooda africa ee soomaaliya amisom iyo dowladda federaalk ee soomaaliya waxaa kulankaasi ka qayb galay ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee madaxa golaha midooda afrika laida wanyota iyo wasiir ku-xigeenka dumarka iyo xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalk ee soomaaliya muumine sheekh cumar kulanka ayaa waxaa hal-kudheg looga dhigay dhexgalka ardayda horumarinta nabadda iyo sinaanta jinsiga munaasabaddaah ayaa sidoo kale looga hadlay isdhexgalka ardayda iyo kaalinta dumarka ay ka ciyaari karaan siyaasadda iyo nabadda koox wiilal arday ah oo sidoo kale ka socday jaamacadaha ku yaalla magaalada muqdisho ayaa sidoo kale ka qaybgalay wadahadalka lagu taageeraya doorka dumarka lida wanyota ayaa sheegtay in dumarka soomaaliyeed looga baahan yahay in ay midaysnaadaan oo ay diirada wada saaraan ilaalinta xuquuqdooda wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalk ee soomaaliya muumino sheekh cumar ayaa ku boorisay ardayda in ay si firfircoonia uga qeyb qaataan arimaha bulshada siyaasada iyo dhaqaalaha ee dalka iyadoo intaa ku dartay in gabdhaha ay yihiin hogaamiyaasha mustaqbalka ee dalka soomaaliyamudansabatwihawdindhi nwdi a ullida wanyota ayaa ku boorisay ardayda

maxaan ku hahda waxana u taagiyiin islamarkaasna u shaqeeyaan mar kasta horumarka dalka ay u shaqeeyan xaflada maanta ii sheeg meeshaan lagu qabtay aad y aad waa xaflad aan waxyaalo badan ka korarsanay kana sii qaadnay qiirad waxaana dardargelin doonaaduu ale kaal noqdo dibna u hagaajin doonaa una habeen doonaa dhammaan waajibaadkana saaroraxmo maxamed axmed oo ah ardayad jaamacadeed ayaa ku baaqday nabad iyo iskuduubni si waddanka uu horay ugu socdo dhalinyarada <Siblickly> soomaaliyeed wax bada iska tari laayn no fidin lhdgacan oo h unugii soo kory am unugi wabartagacanqabalh manta mbl dagaalamlhqskulanka ayaa waxa uu daba socdaa shirkii jabuuti ka dhacay ee doorka haweenka soomaaliyeed ee ka hortaga rabshadaha xagjirnimada kaas oo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo qorshe dhamaystiran oo la dagaalanka argagixisada ah shirka doorka haweenka ee eh, kullugyeelashada eh, ka hortagga falalka argagixisada ee ka dhacay jabuuti oo socday muddo saddex maalin ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno kala matalaya midooda afrika amisom dowladda federaalk ee soomaaliya wakiilo ka kala socday dowladaha jabuuti iyo xubno ka tirsan bulshada rayadka ah iyadoo ka hadlaysa furitaanka shirka ayay colonel heofilo shanik oo ah ergega midooda afrika u qaabilsan haweenka nabadda iyo ammaanka sheegtay in hanaanka isku keenida jinsiga ee ka hortagga xagjirnimada ay u baahan yihiin dadaallo wadajir ah oo ka kala yimaada dhinacyada kala disan colonel teofilo ayaa hoosta ka xariiqday in shirka keliya uusan muhiim u ahayn la tacaalidaa halista argagixisnimo balse uu saldhig u ahaa helidda wadiiqooyin lagu xoojinayo haweenka soomaaliyeed iyadoo loo marayo dhammaan farsamooyinka iyo xirfadaha laga maarmaanka u ah si ay wax muuqda ugu biiriyaan ajandaha nabadda iyo ammaanka soomaaliya wasiiru dowlaha gaashaadhigga ee dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cali xaggaa oo kulanka ka qayb galay ayaa ku nuxnuxsaday muhiimadda awoodsiinta dumarka iyadoo wax laga qabanaya arimaha salka ku haya dhaqanka ee horseedaya xadgudubyada ka dhanka ah dumarka wasiiru dowlaha ayaa sheegay in ragga ay waajib ku tahay inay wax ka qabtaan caadooyinka dhaqanka ee ka dhanka ah xuquuqda dumarka dowladda burundi ayaa mar kale dib u xaqiijisay sida ay uga go'an tahay in ay sii waddo ka mid ahaanshaha howlgalka midooda afrika ee soomaaliya ee amisom madaxweyne ku-xigeenka dalka burundi goston sindimwa ayaa u xaqiijiyey ergeyga gaarka ah ee midooda afrika u qaabilsan soomaaliya ambasador francisco mader in ciidamada burundi ay sii wadi doonaan lashaqaynta amisom iyagoo qayb ka ah ciidamada dalalka kale kulanka ayaa diradda lagu saaray ka qabgalka burundi iyo ajendaha amisom ee caawinta amniga nabadda iyo degganaanshaha soomaaliya kulanka waxaa goobjoog ka ahaa safiirka burundi ee soomaaliya general joseph incaronsuzi madaxa militariga ee xafiiska madaxweynaha dalkaasi burundi iyo madaxa xafiiska amniga iyo difaaca ee madaxweyne ku-xigeenka burundi madam francisco niosima ayaa sidoo kale ballan qaaday in ay qalab dheeraad ah u soo diri doonto ciidamada ka qaybta ah amisom wuxuuna muujiyey doonista in nafhornima loo baahan yahay si amisom ay u guulaysato madaxweyne ku-xigeenka burundi ayaa waxa uu sidoo kale la kulmay madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud kusimaha raiisul wasaaraha soomaaliya cabdulaahi axmed jaamac iyo wakiillo ka socday rugta ganacsiga soomaaliya midooda afrika ayaa waxaa soomaaliya ka jooga ciidamo kor u dhaafaya labaatan kun oo askari oo aaq aba askari oo ka mid ah ay ka socdaan dalka burundi halka askari ay ka socdaan uganda askari ayaa ka socda wadanka itoobiya iyadoo aaskari ay ka socdaan wadanka kenya halka dalka jabuutin ay ka socdaan askari burundi ayaa ah dalka labaad ee ciidamada ugu badan ka joogaan soomaaliya waxaana ciidamadii ugu horreeyey ee dalka burundi ka socda soomaaliya ay yimaadeencidamada booliska ee qeybta ka ah amisom ayaa saldhigya booliis oo dib u habeen lagu sameeyey ku wareejiyey booliska deegaanka maxaas si looga caawiyo kobcinta awoodda ciidamada booliiska soomaaliyeed iyo in sare loo qaado sharciga iyo kala dambeynta gobolka hiiraan dib uhabeynta saldhigan ayaa qayb ka ah qorshaha amisom ay ku qalabaynayso ciidamada booliiska soomaaliya si ay u helaan agabka laga maarmaanka u ah fulinta waajibaadkooda dhismaha oo qalabkiisa u dhammaystiran yahay ayay ku-xigeenka ciidamada booliiska ee amisom christina alalo ku wareejisay taliyaha booliiska gobolka hiiraan

taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka hiiraan kolonel isaaq cali cabdulle oo munaasabadda ka hadlay ayaa muujiyey rajada uu ka qabo xasiloonida oo dib u soo laabato isagoo wareejinta saldhiga ku tilmaamay bilow wanaagsan toban sarkaal oo boolis a oo lagu tababaray magaalada muqdisho ayaa la geeyey saldhigga si ay gacan uga geystaan nidaamka xasilinta dalka ku-xigeenka madaxa booliiska amisom alaalo ayaa sheegtay in booliiska la geeyey saldhiggan laga filayo in ay abuuraan bulshobooliisayn wanaagsan ayna qoraan mutadawiciin ku soo biiraya nidaamka bulshobooliisaynta sidoo kale degmada jalalaksi ee gobolka hiiraan waxa ay ciidamada amisom ku wareejiyeen saldhig booliis oo cusub oo la doonayo in sare loogu qaado amniga sharciga iyo kala dambeynta waxaana xafladd halkaas ka dhacday ka qayb galay odayaasha dhaqanka iyo xubnaha bulshada taliyaha ciidamada booliiska soomaaliya major general maxamed sheekh xamud ayaa ammaanay kaalinta amisom ee xoojinta ciidanka booliiska soomaaliyeed wuxuuna ku daray intaa

taliyaha ciidamada booliiska soomaaliya major jeneral maxamed sheekh axaamud oo ku baaqay kaalmo dheeraad ah ayaa isagoo tilmaamaya mugga caqabadaha ay wajahayaan booliiska soomaaliya sheegay in ay lamahoraan tahay in mudnaanta la siiyo dhismaha saldhigyada wuxuuna intaasii raaciyey in ciidanka booliiska ay xilligan diiradda saarayaan tababarada iyo sidoo kale in qalab ka lamahuraanka ah la siiyo si ay u ilaaliyaan sharciga iyo kala dambaynta cidamada booliiska ee amisom ayaa sidoo kale kala hore wareejiyey saldhigga booliiska ee dhobley oo dhowaan la dayactiray saldhigga booliska ee dhobley ayaa qayb ka ah mashruuca saameynta degdega ah leh ee amisom oo looga gol leeyahay xaqiijinta saameyn deg deg ah -e -ha oo muddo dheer jirta iyo horumarinta adeeg loo fidiyo shacabka soomaaliyeed wasiirka amniga ee gudaha ee jubbalan jeneraal maxamed darwiish ayaa sheegay in amisom ay ku guuleysatay kasbashada aaminaada iyo kalsoonida dadka sababo la xiriira sida amisom ay uga go-an tahay geeddi socodka nabadda amaadu manaah oo ku hadlay magaca taliyaha booliska amisom anan bily ayaa sheegay in dhismaha boolis soomaaliyeed oo awood leh ay u baahan tahay qorshecad hadaf dhab ah oo lagu guulaysan karo oo ay dabada ka riixayaan niyadsamaan ka timaada qaybaha kala duwan oo dhan anon biely ayaa u mahadceliyey maamulka jubbaland qorshahooda siyaasadeed ee xoojinta ciidamada ilaalida sharciga iyo sida ay uga go'an tahay xaqiijinta u hoggaansanaanta xeerarka la isla ogolyahay ee caalamiga ah intaas ayaan ku soo koobaynaa barnaamijka hiil walaal oo aynu idinkugu soo gudbinay wararka koobana ku saabsana waxqabadka ay ciidamada amisom ku taageerayaan dowladda iyo dadka soomaaliyeed barnaamijka xiga ee hiil walaal waxaad ku daawan doontaan haweenka soomaaliyeed oo raadinaya ka qaybgalka siyaasad oo mug leh xilli dalka uu xusayo maalinta haweenka adduunka mashruuca nambarka degdega ah ee ceebla oo ah shanshan shan shan oo loogu talagalay in lagu caawiyo dumarka lagula kaco kufsiga iyo xadgudubyada kale amisom oo qabatay maalin baraarujina oo ku aadan nambarka ceebla iyo xuquuqda dumarka soomaaliyeed xaalad degganaansho oo ku soo laabatay deegaanada ceel baraf iyo biyacadde oo dhowaan laga xoreeyey maleeshiyaadka al-shabaab iyo kusimaha taliyaha ciidamada amisom oo booqday magaalooyinkii dhowaan laga xoreeyey al-shabaab